السلام عليكم ورحمة الله وبركاته والسلام دمان أصحابتي إذا قالية أصحابتي أنا قالية سيتهين مفيعنتهين من قبتين إلهي إذن كيس وإذي رجينا خير بضن إيا فرحت ملو البددون كجوبتان لسود الدوادة وما موان إيا مركلة إيا جنال كيني دو مركة سوماليات إسكو سو نقود كلو ونعكسن جنال دو بابدين الله بركيه saaxiibey hello welcome welcome khair badan iyo farxadaan ilaahay inoo wada weydiina dhamaanteen masha allah masha allah saaxiibey badan aan meeshaan insha allah soo socdo meesha lama wada yaqaan meel kale aan isku naqaana iyo soo dhawaada khair iyo farxad la soo dhawaada hadda channelka ciwaankiisa soo raadin soo dhawo welcome hadii aan aniga si qaas ah ku soo siiyay oo tahay dadka aan la shaqeynayo ee coachinka u socdana mama soo dhawo khair iyo farxadaha ilaahay noo wada weydii dhammaan faahfaahinta coachingka insha allah ama cashar bixinta intay ka bixi doonta casharkaas oo ah dhiirigelinta caafimaadka cashar markii la maqlo wax badan oo noqon karaa sax marka khair allah idin sii khair allah na sii dhammaan isku soo noqod kala wanaagsan welcome ay ilaahay saaxiibada qaaliga ayow wax badan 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 aan ku adeegnahay allah barakeeyo waxaan raadinayna xalkooda manaqaano tala ku jirtaa manaqaano talawaati ilaahay nafaqa aan tilmaanay ku dhex jirtaa manaqaan ilaahay daawo noogu dar hadaan dawo qaadanan ilaahay daawo nooga dhigo aamiin ya rabbi walaalaha dhan waa idwada salaama khayr allah idin siiyo anigana waa idinka gudoomi salaanta qaaliga hadaad kumanka dhigtaan iyo hadaad si gaara ii siisaan iyo hadaad qalbiyan ii niyaysata salaam waa kaa gudoomay oo waa idinka gudoomi dhammaan khayr allah idin siiyo ana iga gudoomo insha allah isku soo noqod kale oo wanaagsan soomaaligana iga lex lexdaado iga lexda ila soo leex masha allah haye khayr allah idin siiyo dhammaan walaalaha oo usoo dhici doona clipkan ee fadhiya qaybta coachingka insha allah waxaan idinku codsanaa inaad channelkan subscribe saarataan hadduu ilaahay yiraahdo madaama cashir adinka idin quseeyo inta la keenay oo channeladeena kale ay howlo kala qabtaan marka casharka dhiirigelinta caafimaadka insha allah ilaahay waxaan ka rajeynaynaa inay idiin noqoto wax taxane ah ood ku xirnaan kartaan ama mar walba aad store camal oo inta idiin noqon karo ood ku xareysan kartaan inta oo waxbana idinka soo dhex gelgelin ilaa barnaamijkaas uu dhammaado oo topic kale loo gudba maahane marka hadii topic-gi uu kaa qasmaayo oo part aadan ula soconayni dhib waay hadaa part ula socotid ama playlist loo sameeyo liisi sheekooyinkii dhiirigelinta caafimaadka waxbaa ka fahmi kartaa marka adigaa programkii la dejiseen qaarkiin waxbaa dalbateen arrimo badanaa dalbateen oo highly sensitive ah waxaan isku dayayaa intii aan kasoo hadli karo inaan kasoo hadlo waad ogtiin waxyaabaha qaarkood kulley youtube-ka waa meel iska publiga wax la noqono ilaahay baa og marka wax badan meesha dhalinyaraha ku jirto dadku isku wada mind ma aha isku maskax ma aha arrinkaas laga hadlaa qof unbuu anfaca ma isdhahayaan marka waad ogtihiin barnaamijyada idii daadihee dood male buuq male eed male waayo alxamdulilah waa wax laga sii shaqeeyey intaana lagu dhaqaaqin maaha kaamirada iska fure waxaa doontid sheeg maaha alxamdulilah maalin dhanaa loo qaatay in laga shaqeeyo cashirka laysla dejiyo dabadeedna maalinta kale uu soo galo soo maalinta axada inta badan barnaamijyada aan daadihiy oo dhanaan cashirkeeda dejinaa markaan isku afgaranana waa lagu dhaqaaqaa marka barnaamijyada aada aragteen khayr allaha siiya ummadda ka duceyneyso ummadda ay leeyihiin waxbaan ka faa'iidnay waa wax lasoo shaandheeyey marka dadku markay codsi dalbanayaan waxay ka hadlayaan wax walba oo macquul ah oo qofi heli karo oo dhibaato ah marka wixii ilaahay u kaalmee waa u duceynaa wixii laga hadli karana waa kasoo hadanaa marka amuurta khayr allaha ka dhige annaga cashir bixinteena badi waa talawaati ilaahay tala qaado dhinacaas iska jir dhinacaas iska jir dhinacaas fiirso waxaa raadso adigiyaa garab lagu noqonaa oo lagu dhiirigelinaa marka madaama programka uu yahay digital program uu yahay waxaad aaladda kale dhex bixaysid ama wax lagu tilmaamaho doonan doontid
ama ilaahay idankiisa talo lagu siina oo qaada lagu leeyahay wixii waxa lagaa rabaa adigana inaa xasil ku dhageysatid amana laga rabaa. Dabcan waxaana sheegayna qeyr allah ka dhigee hadday ku anfacaan alxamdulilah. Mar walba waxaan aragnaa dad dhahaayo haddaan dhaqtar u tagna ma walwalno, alxamdulilah waa sii ducaysanaa, waa isku kalsoonnahay, wuxuu alla keena waa aqbalnaa alxamdulilah. Waa qiyaasi kartaa adoon cidu kula hadlin ama nabar xanuun ku haayo ama alxamdulilah sidaada kale isku baarbaarayse hadday qalqal kugu ridaani oo afka isku dhuftaan adigana sidaad u qalqalaysid waa dareemaysaa. Mararka qaar waxaa lagu sheegayaa su-aal aadan filanaynin haddaad dhaqtar u tagto oon ka fooljignoo lagu dhihin, hadday dayro keenaanna isla tacaalo isdabiib aana lagu dhihin, hadday dhagahaada ku dhacaan waa kuu dhammaatay ama cilad xunaa ku haysato ama ilaahay baa bixiyay ma dhali kartid iyo waxyaaba aan loo joogin, haddii diagnoskaagi noqdo ama dhaqtar uu kugu yiraahdo niyad jabka ka imaana waad ogtihiin sax. Marka dabiib iyo dadaal wuxuu dadka u suurtageliya oo ka caawiya in dhinaca saaxiib lagaala noqdo, inaadan rajo beelin, inaa ilaahay barido, inaad isku kalsoonaato, inaad xasil noqoto, inaad hadday wax jiraanna aad wax dabiiciya doonato ood ku xalida arinkii nafnoo laga maquustay dheen soomaali qeyr allahasi masha allah. Haddii marka wax ay jirin inaad aad sii dhuudhuujiso oo hays dhiganin intay wax ka halaabaan bii intay kusoo gelinaa layska moosaa soomaaliyaa tiri. Marka janaladi unbaa magacooda kala duwan iyo systemka u fadhinee maamuwaana waa maamadeeni ama maamadeeni waaye ama maamadeeni shalaysay soomaaligeygana marmar wuxuu doona soo biyaa maashaallah. Marka qeyr allah si janalada idii daadihiy oo dhan waa isla situationki laakiin waxyaa kala duwan. Marka adigana haddaa programka ka faa'iidid allah kuu barakeeyo, haddaa nagu cusub tahay halkana gambar kaaga dhigo, janaladu waa badan yihiin allah barakeeyo. Marka kan dumarka soomaaliyeeda iska leh only ladies staffa looga hadla ama dumarka oo keliya hooshooda, of course howlo rageed haddayna soo galaane dabcan gabdho badan waaxaas maamooyin badan ama haween badan waaxaas. Suuxa jimcu haddii laga hadlana gabadhaas ayuu qusayaa soojkeeda laga hadlaayo ama dhahayso odagiiba iga xanuunsan ama odagiya saaniga ah waxay noqotaba. So insha allah barnaamijyada intaydii kaga bixi doono howshaas ay quseysaa. Marka hadda cashir bixinta aa bilaabanayso, cashirka intuu ka baxaa, cashirka laba qeyba waaya, qeyb intuu ka baxaaho wixii talooyina iyo lagjara ah gabdhaha intaa loo dhigaa, qeybna waa qeybta hoose ee coachinka ama cashir bixinta ah meelahooda hoosuu ka baxaya qofkii ballan dhigto oo bookingkiisa la baxo insha allah. Marka nambarada laga ballansadana waa kuwa hortiina yaalo, qeyr badan iyo farxadaan ilaahay noo wada weydiinaa. Haddaad jeceshahay adigu inaad lagjarada dhageysato, waanooyinka dhageysato, habka laysku dhuudhuujiyo, habka laysku nafaqeeyo intii laga gaaro oo dhiirigelina, qeyr allah ku siiye, channelkan subscribe saaro, markay wax soo dhacaan dhageyso, fadlan ogow waa dhageysi oo keliya. Marka waxaa laga wadaa dadkaas cashirkoodii halkaasay ka qaateen, laakiin dhageysigii inoo dhinaa. Marka haddaan dhaho mar walba program sameynayo luuqoodaanu dhigaa, hadhow waa iga dhumay lasoo fariisan karaan dadkii, inuuna ka dhumin ayaan meeshaan u dhigay lagjarkii. Gabdhihii hore oo reer dabiib way ogyihiin, waxay heli jireen cod lecture ah maarata voice recording-a dhanka whatsapp ay u heli jireen. Adduunya beelley laga sheekeynaa, wax walba wax lasoo maray, dhibaato dhacday, sidii looga kabtay, shahiidkii loo maray, nafaqadii loo maray, jabkii ka dhacay, confuse-kii ka dhacay, ciladihii la maray, iska daba oradkii, oohintii, dhafarkii, waxaan lasoo koobin oo kale, waxaan lasoo koobi karin oo kale. Soomaaliga markuu lexleexda ma jecli. Anyway, gabdhihii qaara waxaa taagan lagjaradii ayga dhumeen. Haddii idinnooba maa loo noqonaa waa maya. Haddii idinnooba waxaan ka wadaa haddii kadib maa loo noqonaa. Ami waa wadeynaa, waxaan wadi karno, laakiin waxaan isku dayeynaa bal inaan lagjaradii keenno, inaan soo koobno, inaan intay nala gaarto adigana u sabar inta daqiiqadoon aniguba fadhiyo waad ujeedaa, ha dhararin,
لك جر لغا معرر وانا لغا معرر وا سيم ثينج وحي اديك كو حغايو او كو وانينايو وحكو فافاهينايو ولا دغيستا بلا وحير كفايده مركو وا كاسا بلد كادا دحمرت قفل بحو شيغا سوما يوتيوب كسك بلد واه مركو وحي اديك دنكو جرتو اديك اسمود كفديا لغو اديغا هدا دغيستيت وحاك فرحدا الله كديغو waxaa wax ka faanta Allah kaaga dhigo anagana waxaan ajri hasanaadkii helna Allah nooga dhigo aamiin ya rabbi hay qeyr badani farxad badani Ilaahay noogu weydiina dhamaan casharadu iska soo daba dhici doonaan hadaa adigana meesha fariisato oo gambaleelka furato oo member meesha ka noqotid af Soomaaliga hadaa qortidna kumanka waan ugu salaami kartaa qeyr Allah ku siiyo waana dhiirigelin kartaa dhiirigelinta qeyr Allah ku siiyo hadaa awoodi dhiirigelinta horta waa wax oo adi aad dhiibanaysid waxa adi sadaqaysanaysid waay marka hadaad adiga xoogaa sadaqa jecleen dhiirigelin ma jirto ma dhiibaysid hadaad sadaqa jeceshaa laakiin waa dhiirigelinay hore u soo iyo qeyr Allah ku sii waa ka faa'iide iyo waa ku jecelahay iyo yaa saaxiibada waa idi salaami iyo xoogaa yaa sidii qaraabe iyo xoogaa dhiirigelin yar iska soo tur laakiin dhiirigelintan warkaasi ama war idinka sii dadku ma jeclo dadka inay dad ka farxiyaan ee ma arata dhahaan waxa sheegaysid okay waa iyo aan hadda aniga waa kugu xiranahay iyo waa jeclahay inaan wax cusub faa'iido iyo waxa adiga qabta inaa sheegtid waxa faa'iidid inaa sheegtid waxaan inaa fahantay in kala dadku ma jeclo dahab iyo luul hadda u daadinaysid dadka indhaha laga ka fiirinaa ee iyo sheekada suulka xataa kor loo qaadaa maraba beelka markay furtaan uu soo dhaco xataa waxaan ka dhageysana koraa laga fiirina caadamay ka hadlaysaa ma iga dhaafiyaqe yaa maxay ka hadlaysaa haddii meesha lagu qoro nafaqo dareenka u fiican deeg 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 wala sawad carra dareenka u fiican tahay talo dareenka muxuu ahaa dareen qeylamiya dareen kalamiya dareenku ahaa subbilaan dhageystay warka wad dareenka sheeg dareenkii waxa sheegaysa sheeg waxay ka hadlaysa malaabartaan war lee wada horda ayaas inaa iska taga waxay ku dhaanta malaha waa la carara hadhow dareen gadaal ka sheega ee adiga hadalka waa la horumarinaa waa malaha waa la gafaa la maamudahana laba daqiiqo leema ka dhigtaa warka soo lag jarada inaa soo kookooba isku daya hadduu Ilaahay yiraahdo madama dadka qaarkoodna ay dheer ka rabaan dadka qaarna ay gaagaab ka rabaan marka qeyr Allah ku siiyay hadda meeshaan imaatay ama groupyada ku soo raacday ama telegram ku soo raacday facebook ku soo raacday meesha ka timid channelkeena kala hadda ka timid maamuwaano dabiibi dadaal hadda ka imaatay meesha ka imaatay bo iyo ardada casharka loo dhiga hadda tahay bo mid sameeya qeyr Allah isii hadda dheer ka rabtiin waaya ina xogaa waqti idi siiyo aniga naftirkayga inaan rooraan rabaa dan adduunya iga dhacda biisiyaanahay haddaa adiga dheer ka rabtiin waxa waaye labado saacadood waa ma wadi kari naftirkayga waa igu dheer tahay ka gaaban lag jarna saacada u yar inaan sii gaagaabiyaan weliba isku dayaa soo dheer ka hadaa rabtiin kumanka soo gala dheer kale soo qor hadaa gaagaab ka rabtidne suulka leh kor ugu taag shibna iska dheh waxa soo qorin gaagaabku waa leh markaas ee ariga suuqa kor taagan geedaha gaagaabku ku jiraan taasa isku afkarneena dheerka hadaa taayne suuqana taaka daarabtid laakiin kooman ka soo gal wax leh dhig ilaahu ma ubax leh iska dhigtid yaa hadaa wax qorqori karin yaa shanqar leh iska dhig adi meesha assalaamu calaykum leh iska dhig waa fahma marka dheerka inay yaa luuqa soo galeen koomanka aniga waa jeclahay inaan caawiyo laakiin koomanka hadduu jirin oo suul leh dhac ku siisay noo kooma suul leh dhac soo gaagaabi waa warka yaa more information inaan helno inaan ma aragti xoogaa waanada eena wada wado oo waayo waayo xasuusno oo aan isdhoodhoojino oo nafta u kacno yaa oon dhahno waleema yari heblaayo walaa fitmiinka kaa yar heblaayo saaxiibtaa maamuwaana ag fadhiisata ii wad sheekada waxaas ma jirto ii gaagaabi abbaay aan moogaada adduunke warka iisa kakab yaa adakiintaa lacag haddii la qaybina xoogaa kuusan in lagu sii maartaa mase inaa hal shilin gacanta lagu saaraa rabta adi isweydii adiga choicekaa leeda mooya mooya anigu kumanaan ma rabi hal dollar la isii hal dollar ay u filo
وأباهنا إسبولا إبركي وعد مرة ولكن هل دولار رأي قبضن أنا جا حاب بقول كنوا دولار إيسو أركي هل دولار لأسي ساسي كان ديان تاوكت أنا أدي كأيدي دي بجويسك شبه داد دهدين إلهي وحيو سوق هذا هليسي إن شاء الله مرك ناشا أنا فردنا جنال كوانا جنال كي دمر كسوة مالية تاو جيدين بو كسوة دوادة خير إي فرحات إلا سوة دوادة أردادة فرد إذا قيبتو هوسي إيو كوجينكا meeshaan waa meeshii cashirkiina uu ka bixi lahaa qayb ka mid ah dhuudhuujiska waanooyinka ila garo intay ka baxee iska dhageysa waxa ka faa'iidid allah kuu barakeeyo inaad ballan dhigato mustaqbalka lagula shaqeeyo coaching ahaan hadaa rabtidna nambarkaas la soo xiriir whatsapp ahaantiisa insha allah saa u jeedid podcast whatsappka ah wa appka whatsappka hadaa haysatid waxaan arkay dadan haysanin oo i wacaayo lacag caadi ah uu wacaayo ama Yurub joogo, Mareykanka joogo, meel kale joogo, Afrika joogo, WhatsApp ahaan la igu wacay. Kaasaa free-na ku ah. Aniga runtii aan adeegi macluumaad ka dhigaa. Labada number buu la soo xiriiri kartaa haddii Ilaahay yiraado magacaaga meesha joogtid. Ani ma aqaan magac oo qadiimi ma wada haysatin moogi. Qof walba magaciisa waa qarinaa. Aniga nina aan ka dhawrooyaa, ma fahanteen? Nin haddoo meesha soo galo waxa adiga hadashid oo kale loo ka hadlaa. Waxa adiga hadlaysidna waa wax private ah ya waxaana kala dhacay xeeray faldaana saan kale ah iyo dhuudhuuji saar asna dhuudhuuji si horba hay waa adaa ku weydiiyey howlaha haween ahaan ka hadalna nin ma kala sheekeysan kara mu baahni ani dhaqtarada u taga wixii jiro oo dhuudhuuji si rabaa run hadaa sheegaysid dhaqtarkaaga u tag dhaqtarkina bacri misaa ku naxdeen iyo wax oo beer xanuun wato marka anyway khair allah isiye niki haaso soo jidada inta tirada video gan fiiri ballan dhigta khair allah isiye marka nambarkaas waxa ku reebay message su'aal aan qabay ii soo jawaabna nambarkiisi maaya ballan aan rabaa waa ballan hadda ballan ribina programada oo gabdhaha fadhiyaan hadda gabarta leeyahay oo whatsappka iyo telegramka iyo kasoo raadi insha allah khair badan iyo farxad badan ilaahay noo wada weydiina dhamaan hadii aadan ehayn dadka already lala shaqeynayo oo system ka soo gasho oo in lagu la shaqeeyo mustaqbalka aad rabtid khair allah ku siiye nambarkaas iska diiwaan geli barnaamijka maanta uu xirmay maanta waa koow shirki koobaad aanu baxay insha allah oo soo gali doona mar dhow qadka marka waa xiran yahay xilligan laakiin saad information kiis u heshay iyo goorka dambe oo cashirka la qabanayo nambaradaas fartiin ku reeb ani mar walba online mihi dadka qaar waa iska kay wacan ma qabti haddaba ku sheegaa ama idii sheegaa nambarada dhan intaan qabto oo qof halow toos dhaho waa yar tahay walaa family xataa lama hadlo codaa la iska reeba ana kugu soo celina haddaa is haleelna insha allah markaas ay noo tahay haddaa cod ii reebto magacaaga meesha joogta iyo danta iga leedahay anina waa kugu soo jawaaba waa kaasa wax soo salaama hayee waa asma qallan kula yab maxay jirtaa xaalkaagu waa sii maxaa jiro soo waxa rabta awl bayna ii sheegata hadda isoo wacda meesha ku reebay hadhowna waxaan ka qabaan kuu sheega hadda ballan u baahantayne ballana u baahanahay badhe qofkii gooni iyo la shoora oo rab insha allah in lala shaqeeyo sida gabdhaha warkaan loo wadaba ballantaada dhiganay daa ka bixi kartaa daa ka bixi karine jannadeena waa badan yihiin dhaxgal oo soomaaliyeed waa badan yihiin dhaxgal adigana talooyinkan dhuuq dabadeedne dhuuq waxaan ka wadaa mees dhageyso ya soomaaliga iska fani waya dadana hada marka gud dhageysana waa qosna ana iska qosbitiye adigana waxa u qosli weys iska qosol qosol ka daaway hadii kale waxa sameysa insha allah isla taal dhuudhuuj iska dhageyso wixii la cunaa raaso wixii la cabaa raaso xaalkaaga ogow da'daada ogow dantaada ogow garabkaaga allah galo hay okay mitido hadda khair allah isii tamam video gan gruubey uu soo gali doonaa qaas ahaan walaalaha aan ku xasuumay qaybta hoose ee isdhuudhuujiska ee ballanta dhigtay wuu idiin soo galaa inbox-kiisa okay markuu kuu soo galo videogan fadlan dhageyso haddaa awoodid dhammayso warkii oo dhan saa u heshid dabadeedna subscribe ka saaro haddii kale lag jarkii caawi haddaa i tiraadid lag jarkii meesha uu jireen kuu adeegayan ku siiyey marka adi haddaa ka roortid ani waxba kama qaban karo dumarka soomaaliyeed waa kaasa clipkiisi daawo subscribe kaaga saaro bartaada fadhi wixii kaloo kuu soo galo allah kuu barakeeyo
خير الله كسي خير الله نسي دمان قف او قف كست او صومالي الله هالي كرا مجرو سو مركا الى سو حرير تتكو تلقل انا سدح واح بشي قدون تت خير الله كسي هدا اودت سلام مقع هذا يدنت هذا واكو سو كوبي ومركا كليحون اد او كوبو وحقبتك سلام توجع الله سلام هدين الميش اولين اني اذيق مود حريري كرنو دش مركا أغسو دعيو تلاد سؤالا كويدينا هاي ويديني سؤال إغتك إداف وابي إحنا جنيبين سلام تصامر نورك أذي أو يا صوشوت شوتي السلام عليكم هذا أوجع الله وعليكم السلام ورحمة الله وبركاته ماما إنا أريدك سلام ويعني قل ما شاب أنا بقى أعتكو صدو بنا ورب الله بقى حتى دقاء مكتة ماما وانا بقى سلام إمام سياتها إمفيا عنتها وهو قلبك ابن آدم كوالها انتها محيطة دات كان دا سؤال شيء دي مكت جوابي سميع مكت جوابي سؤال شيء داتا كوشيغا حقي ويدين سؤال كرب إيه قادي سيد إيه نحتن إيه هنددات قبر يرو قو قو لطن وابا نعيب إيو إسلام تو داتك دردريس إكسكيس مي حالي وحوا ريلاكس إسكالي كلال كاك سايد واي إستجيع قبرتي باريض النفتي ذا جعل داو عملك وجعلان إنا داو إيتها عمل سلامت دعاء ضدك وكادوي سنة مسج كذا حتى إلهي وحق رجينا إن هرك هذا سو جواب ضدك قار محاسمينا صق لح أنوسي سيحنا هالقصة مسجد لدقي سنة ورمضو ضو بكرة أنا جيود دال ماشي مي بكو عشينا حرق لقها إيه وجري وركاسينا أسك جو جوا ودقي سنة وأسك تجا صبح حسوك على وركي جوا دقي ست والإلى علينا وصاب نع وصاب وانع إنك جوري دونا أملينا وصاب waa ku kashifa warkaaga waa la dhageysto dha warkeega ma la dhageystaa suug ana aqaanay maamada warkeeda maamuano warkeega waa dhageysti mana ii soo jawaabaysid maxaa jiro ani maxaa ka hele qasab wa ana toogta ma ina gabartii waco dabay hadda xasil ka dhig maamuano had koor waa kula soo xiriiray la idhe aniga buu ogaayna ila soo xiriirto warkaaga waa dhageysaa dikal warkaaga cagaar oo noqolay moogtaa warkaaga blue oo noqday إنا فروا وجينا إحنا حسنا إنا مري خير وضني فرح هذا إلينا وذويدينا جبرتي باري هي thank you هبري وأكو جعلها خير الله كسيو باري إني ماذا لا أكو جعلها جبرتي قبل بحلي سنة وراها يستو إلهي أكو قال ما عدا ذن إلهي إتقي قبتها كذا أذو قبل بحلينا عدي وقبل بحلينا سقرت على سكو جلوادة مركو إد سلام على دمانتين اللبي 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 channel كان قفكي كعصب في الديس وحكو سو جلوا شيكوين شاك شاك هذا جعشها شاك هذا لكن أنا شاك معايا شاك لوج سالير هذا مفهمتين بابورك مركو لوج سرب سو غراش كل مجي إمتي ملا سارو إمتي جاي جواي يا هذا لوج سكاي جواي خير لوجس وعد السلام إسكفران وعد السلام كل جين وعد السلام ما خير بدن إيه فرح هذا إلهي نود ويدي هرموني عاد وعد السلام صاحب بدن جروب يد مقالة وصاب إنتي تقانا تقانة خير الله إنتي لما إنتي أنا وإذا كل شيء بيني خير الله إنتي كليب كان حدا أكفري سكرتين أكفر يستا وأختي هنا أملاينا channel كمان موانا أدلو وأجيها يوتيوب عشر هذا الصعود هوس ضد كي بلانس هذا إيه تجاين مركا لو لوجس كي وانوين كي قبلها هوس اللو ذي أو إحنا اللي جسين ويان كو أيقنا درب جاني كده جسين ويان إيه مركا نصنا يان إيه وانوين كده كلا صعنا يان أديك أنا كلا شقين إن شاء الله أنت جمبركا كده جو إيه ما رتالك هكده جيسو هدا مستقبل كربت إن لو كلا شقين وهكذا نمبر كي بلانت اللي قد جناه قير الله كسي حد واحرين هاي حلقة حد تاجن ما أنت كواي حد داس مرك جدال دم بكل جي ستين إنه حرين إنه فرين أما خلا تقارن مايا هدو إيه بكرة على النقض أو برنامج كاس عدنين نيس النمبر كاس واكن حلقة حد تاجن وما أنت كلب كسر دعي أما هذه هالشينة هدو يهيني حاجة كسر دقة دقة مرك هذه مرول بهدا مش سوق شد أنا جو حوا دم مرك صومالي هذا هلاي كليبا سو دغيستي اد وحفا فاهنيسي واكحلي وانكو حرنا هاي هاي هي قيبتو هوسو عشر بحنتا ربا انا اسيسي ديوان قليو مامو انتي وحمران سيليسكو ديوان قليا محاليسك ديبا وارك هالكاس ديغو ادي لغو سو جوابو عانيقا كو سو جوابو دونا افكوس ان شاء الله ادان كو سو جوابو واسفهمينا
adoob buuxi hadoo booska banaan yahay haddii lagu sii diiwaan gelinayo haddii barnaamijka dhan la kansalay iyo wixii jiro dhan adi farta lagaa saaraa laakiin insha allah adigana si xasila fartiintaada whatsappka ku reeb anigana waa kuu soo jeesanaa insha allah kheyr allah idisii kheyr allahna sii dhammaanteen waa ku salaamaa saaidii sheega qofkii cusuba soo dhawo welcome saaxiibada hore idinkana soo dhawaada welcome gabdheheena cashirka oo maanta u bilaabana ilaahay idiin kaalmeeyo ilaahay idiin fududee dadka kor magala socdo oo aana la shaqeynin adigkana waxaa jeceshiin oo kheyr allah idisiiyo allah idiin kaalmeeyo allah noo kaalmeeyo dhammaan jecleyska mareebe dhowdhowjiskan waxaa soo gali kara wax oo sensitive ama nugul waxaawaaye warar horea la socoteen sanadaa la socoteen barnaamijyo badana aragteen kan dhegeysiga ah wixii afkeena alla ka keena kheyr allaha ka dhigo damacaagii hamigaaga kheyr allaha ka dhigo waxaa faa'iidid oo cashirana allaha kuu barakee hayehe isku soo noqod kale oo wanaagsan kheyr badan iyo farxadan ilaahay noo wada weydiina kaliibka kale ma dheero ama qeybta kale ma dheero haddoo meeshu gambar kuu yaalahe arki doontide I love you kulligiin I love you waa idin jeclaa soomaalida jecelka ma qirataa la dhahay saaxiibkii wanaagsan oo baari ah oo kheyrka ila jeclo inaan ku jeclaa ogow kan igu kacsan oo mucaarad minanka jooga ee ahne qof mucaarad la-aana ma jireen xaqa allah ku garasiiyo wax laga helaa ma leh qof daba dhigo ama qof nacayb iyo qofka maseer iyo wax uquuri waa iyo buf ha lagu dhaho wax laga helaa ma leh inta qofka aa nacayb la rabti labalaabkeeda adade dhakada kaafuusha xag rabbi rabaanika war ingaar maahano marka intee oo wax kalabsa laheed wax kheyr la iska adiga shaqeysa ma fiicno marka walaalkaa jeclow adigana allaha ku jeclaado ya ilaahay dartiis waa kuu jeclahay dadkii dhahayo adigana wax kaa farxiyo allah ku siiyo kelmadaas waa farxad gelisay wax ka wanaagsan qof islaama lagu dhihi lahay ma jirto ilaahay dartiisaan kuula saaxiibay ilaahay dartiisaan kuu jeclahay kelmadaas waxay xataa iga caawisaa allaha ii kasta inaa xasil noqdo qof dhano ilaahay dartiis kuu jeclaa derbiga joogo hal qof hadoo idho ilaahay dartiisaa kuu jeclaa kulligiin waa kasoo qaada ilaa waa joogtiine ya meeshaa joogtid ilaahay dartiisaa ii jeclaad kheyr allah ku siiyo aniina haddaa kuu adeego ilaahay dartiisaa kuugu adeego oon derbigan usoo noqdo anoo nabadana allah isuu celiyo hayehe waa kaasaa saaxiibada in jeclaayo waxyaabaha laga hadlaayo waxoogaa yar culeysay ahaan karaan marka iska sabar rabbi tala ku filan hadda iyo dan maxaan ka gaarnaa hadda iyo dan maxaan ka gaarnaa wax kheyr la allahna gaarsiiyo ha walwalin ha liicin ha nixin farax wax fahan xaal adduunya la yidhaa arrinka xaal adduunya maalin walba wax cusubaa la fahmaa maalin cusub wax le ama kaa nixinaa ama kaa qusildinaa meeshaa ruwaayad wa adduunya beenle waxay u dhaheen wax oo yaa wax oo israacaayo maleh intaa kasoo celina intay ka leexana intaa kasoo celina intay kale jooka jooka waa meesha dhan dhinacaada kasoo gal jookada haddii la qosla iska qosol daawo waayo ilaaha kaa keeno haddii la naxsan yahay dhinacaada ka ducee yaa dhibaatada ilaahayo naga qabo waayo marka waa ku kaasaa waxa howlahaaneeta dumar lee fahmaayo warkaan la celcelinaayo dumaraa fahmaayo dadka qaarkood weli wax ma fahmaayaan wax la fahmaa maxay yihiinayba taagan yihiin alla ilaahayo ilaah noo kaalmay rabbiyo hay kheyr allah idisiiyo kheyr allahna sii dhammaan adduunyada waxa waaye si fiicana laysku dhuudhuujinooyaa howlo hoosaa jiraan waxa la cunaa ilaahu daawo ku dar waxa la marsanaa ilaahu daawo ku dar waxa la fahmaa ilaahu nuurka noo saar kheyr allah idisiiyo yaa waxa la raad goynaa waxa waaye ma aqaani ma fahmin ma jecli yaa igadu marka waxaa la rabaa dad akhyaariin oo yaa farkeetadooda wax ka taagi kara inaan noqono ilaahay ha noo kaso yaa meeshaaneeto qorya xataa waa la cunooya wax oo qore ah danaa ku jirtaa lagu yiro qore qore waayaa ilaahu noo kaalmi rabbiyo raxmaano waxaadan weligaa arkin oo laba shilin ka bixinayni oo aqoonin ah hadda la raadin oo lale igu qabo qoregaas waxaa maqli jiray gabadhaas dhaga adaga qoray daba igu qabo lagama karo hadda qoregaas igu qabo waa qoray qoray ah guriga markuu kugu soo dhaco deliveriga qorya waa ya gabar jirtaa waxay tiri adduunyada intaa jooga qorya maa gadan waa qore qorayna waa cunee qofkaasa wallahi qoray haddaa siisa xataa waa cunaa baahida haysa camal hadda qoryayaa cuneynaa baahiyaa noo geysa qoriga adoo hormoonka dejinaa adoo ila gara sheekada shaxshax ka dhigaa yaa caado cararta adoo yax soo siinaa yaa xoolo camal adoo caado tagta soo quminaha waa la cunaa
يا قاب كيلو عنا على سكرباء ماشي أنا دافع لي ستة وعوا قرية إمانة مرا إمانة يا مضح الوضع إمانة مجا إمانة هذه صيف لي سلة غير بدن إيه فرحة إلهي إنه بدو بدي وحين لي فائدة وسود عيد كأس الله تعالى ماشي هو صفر لي مضح الصرع ماشي هو صفر لي وسود عيد أديكن هذا ماشي هو تكتيد وحاكلت كل أنت الغير الله كاغر meel kasto joogtiin waxa kala kulantay qeyr allah idii kaga dhiga aan la hanooga dhiga dhamaantiin qeyr haye i love you i love you waxaan jecleystay inaan lag jirada dheereen barnaamijkan waa kii koobaad oo si fiican meeshan loogu xasilay by the barnaamijka cashar bixinta adoo eeb dhaho ama eeb karaale ahaado adoo eeb karaale ahaado insha allah haye khair badan iyo farxad badan ilaahay inoo wada weydiina hadaa awoodi subscribe saara channelka saadun kaaga dhumin meesha hadaan member ka noqon in badaw ka galaa moqti maama waanada youtube lagu qoraa ay soo boodaysana maaha dumarka soomaaliyeed hadii la qoraa taa ma soo baxayeen dadka qaar kood ma ogi laakiin hadaaba clip ka heshe meesha subscribe ka tag bell ka furo taasan ku heshe gabar saaxiibana hadaa meel ku ogtay oo dhudhu jiska uu ku haboon yahay u dir kaala luuqana galeena dhamaamada waa luuqay badan tahay luuq kala la sheegay luuqana luuqa ka hoose luuqas waxaa la yiraahdaa yaa basementiga alda meesha hoose wa cashar bixinta hoose luuqiisi kore aanoo soo helay maamuwaana meel fadhiso oo dadki yaa u dhiibowso yaa ila garo marka soo bax saaxiibe meesha saxawga irka shaaxiineynaa haye qeyr allah ku siiyo qeyr allah na sii dhamaan meeshan waxaa loo soo galay in lagu kiciyo in lagu dhiirigeliyo waa haddii lagu dhiirigeli kare haddaa dood iska qabtid oo in lagu dhiirigeliyo fadhiga ka kac lagu dhaho ee kugu adag tahay mandhay kuma qosay meesha haddaba kuu sheega dooda brief framework yaa ku yiri ii roono yaa ku yiri wax aniga ii roon ii sheeg yaa ku yiri aniga aan kor isku soo qaado yaa ku dirsada aniga yaa shaxshaxiga dhigtaa dhe mugt laakiin aniga waxaan rabaa xoogaa yar waajib saaran waa habar ahaan ayay ahaan eed ahaan abaay ahaan saaxiib ahaan inaan adi xoogaa yar bush ku sii mugta anigaba kuwa badanaa bush sii thousands and thousands and thousands of people kumanaan aan la koobi karnaa buusha siiyo buushti dadka igu maqano riixidda ay soo riixeen aa meesha ay keentay haddii lay dayici lahaa oo lay buubsan lahaa oo lay caay lahaa oo lay habaari lahaa mii arki leedaani anoo kala jeedaa meel mari lahaa luuqalaa mari lahaa anoo kala jeedo laakiin anigoo laysoo yaa shaxshax leega soo dhigtaa inta imaado marka inaan kaa farxiyo yaa min allahi ka socotaa sheekada qof la soo quruxsaday aa adi ku quruxsan karo marka inaan ku quruxsadaa rabaa waajibkayga kasoo baxay ee kaalahayna soo fadhiiso dhinacaaga wax ka qurxin qeyr allah ku siiyo qeyr allahna siiyo dhammaan ilaahay waxaan weydiisanaynaa dhammaanteen wixii qeyr ilaahay inuu na siiyo farxaddeenna nabaddeenna caafimaadkeenna qoyskeenna ilaahay inuu qeyr ka yeelo wixii kaa maqan ood ku rajaynaysidood ilaahay ka rajaynaysidna allah hadiyad kuugu siiyo dhaqso dad iyo dunyaba aamin ya rabbi cimri dheer cibaada suuban iyo caafimaad qaba ilaahay inuu wada weydiiyo dhammaan cafiya masaabax waaid salaama dhammaantiin iyo soo dhadhawaada noo soo dhadhawaada assalaamu calaykum waraxmatullaahi